سلامي يا ولاله شرفت لي المدرير مادي دمانتي اد بانو سلامي يا وحنا هي بدري ما حد اهر وحا اذا حنا بصل عند احمد ستيت سنتوضع نقاس هاي حرصان أدعو قاسي إلى حمسي ستيت أصفضوض قربان كل جلة صدح دي بلوت هم ربان الله إما أدعى نيروبي أنا كان ودن كان عبوا اللوغة قبل الأيهي وحان عد سنة يعني قاس واغون أبي هو شهيدي أدي رتي رير كودي وود شهيدين وحن ما أنت إسقاه كوه رير كود ومن مالها وحن عطسنا يا إنا اللي تاهير ما أنت اللي قرب قلو ما أنت عنو قال إلى بد باديو أهد بيك حن سيني هاي سيدي داس نظن وقادين يا وحن زلها عن باهيدة ترت ترتيد أدو ربرك ولي ودي بهتديسا هذا نحن كيسي أدي أهد بو بصوت راي مركو حانو باهنا هاي ولك ميل قصتو حلقة قبنا يما دام وطن كم حب اللوغة قبن كرواي إنا ما ركتي ميل إلى قارسيو الله إلى ولك الله إلى قرب قبتو اختر لي لك إيو لما انت أصلا لك عصنا يا ولا عليك الشرف السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مقعي وروس عبد الرحمن حسين وحن شوفنا هوتيل كونكورد نيروبي ما ولا شيء dibaatada ay sheegatay waxaan ka codsanayaa ummada Soomaaliyeed meel kasto joogto fadhigeen laga kaco waa ilmo yar oo Soomaaliyeed ilmo yar 17 sano jira naftiisa inaynu badbaadino oo inuu xuq qabanno maanta yaan loo kala halin hadal badan muma baahna hooway u baahan tahay please and please waxaan jecelahay inuu qof walba jeebada gacanta geliyo hooyada oo isii qalbigeena dhaqaajisay inaan garab istaagno sidii ugu dhaqsaha badan hadal waxba ma taraayo caawimo degdeg ah noo baahanay we need you people naawiya aad baad mahadsantihiin bismillaahir rahmaanir rahiim ahmed maxamed rashid oo uu dhalay nafti hore shaahid maxamed rashid oo ahaa nin halgamaa oo ku dhintay wadanka ethiopia gumaysato ee radenia wiilka hooyadiin waxa la dhahaa naadiye mahad waandii ku haysay dhowr 8 sano u dambeysay waa 12 jir waxaan u baaqaynaa dad cid walba dhageysanaysa ama daawanaysa clipkan inay ka qayb qaadato kor iyo hoos dhaqaale iyo talo waxaan soo dhaweynaynaa account baan u furi doonaa official ah oo fundraising loo sameeyo waqti baa dhici doona aad ilaahay kugula xisaabtamay waxa uu ku siiyo oran ilaa ma dib leeyahay celiya dhowr daqiiqo tan ka qayb qaado ku adduun iyo aakhira ya liwaan baad ka heli doontaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu run ahaantii annagu waxaan awoodna waan bixinaynaa maadaama ay awooddeenna ay ka badan tahay maadaama aan rabno inaan ajirka nalola qaybsado maadaama aan rabno hooyadan dhibban inaan tusno inay dad muslimiin ah Soomaali ah ay jiraan oo diyaar loo wada yahay in la iscaawiyo la isgarab istaago weligii intaan meel soo istaagay dad qof lacag ma weydiinin mana jeclan inaan wax weydiiyo laakiin tan way jirtaay walaalayaalo hooyadan aan soo garab istaagno hooyadan aan soo garab istaagno wiilkan yar ee xanuunsan ee laba bilood kadib ay dawladdiisa ka dhamaanayso in dibadda la geeyo mooye si kale taana ku daqoobaynina dareen aan tusno agoonkan ilaahayna waxaan ka baryayaa in markaanu hadda awoodno inuu na garansiiyo inaan walaalahayn aan caawino waa mahadsantiin cidii rabta faahfaahin inay ka hesho cudurka nooca uu yahay iyo sida loo hayo waa 6 bilood dawadii loo qoray buu 4 dhammaystay 2 bilood kadibna dawadaa laguma celin karayo marka ilaahay unba xaaladiisa oo telefoonka lagala xiriiri karo ee hooyadu ay leedahay ee Kampala waxa weeye 2567925514 2 waxaan ku celinayaa 256 waa Kampala 7925514 2 account waxaan u sameyn doonaa lagu soo yaajiyo lacagtaas billahi tawfiq salaam alaykum aniga ruuso qofkii rabay ila soo xiriiro facebookiga way igala soo xiriiri kartaan nambarka taleefankayga waxa weeyaan uk weeyaan waa 447
32739795 qofkii doonaya inuu la soo xiriiro aniga waa maxamuud ugaas maxamed oo Canada degan wuxuu la soo xiriiri karayaa 1780200131 ama facebook gaygo m space ugaas space maxamed ama telefoonkayga Nairobi waa 254 740 182263 salaam alaykum